kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixino ay ka mid noqon doonaan haddii eebe raalli ka noqdo wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Shacabka ugu badnaa oo weerar lama filaana ku qaaday Xasan Cali Khayre, xubnaha mucaaradka ayaa mar kale iclaamiyey mudaharaadyo xoog leh, waxayna diideen inaysan diyaar u ahayn doorasho inay ka qayb galaan dowladda federaalka Soomaaliya ay hoggaaminayso. Xiisadii labadii maalin ugu dambeysay Muqdisho oo horseedtay kala fogaansho hor leh dhinacyada siyaasadda, xogii ugu dambeeyey beesha caalamka oo go'aan adag ka soo saaray arrimaha muranka siyaasadda ee Soomaaliya, iyo xogaa kale dheeri ah oo aanu qaybta ku garfayn doono wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Waxaan ku bilowna xogaheennane waxaa ku jira magaalada Muqdisho qodobadani iyo qodobo kale oo nooga waramaya wariyaheenna Maxamed Cabdullaahi oo alaaba si joogto ah noola falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ka taagan Muqdisho saacad kasta. Marka ugu horreysa Maxamed, soo dhow. Shiin aad baad maasan tahay magaalada Muqdisho. Dhowrkii saacadood ugu dambeeyay waxaa si aad loo hadalhay barnaamijyo kale oo laga baqanayo inay dib u bilowdaan, kuwaas oo ay ku dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka ah ee danaynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya ee maalmo ka hor laga hor istaagay in Muqdisho ay ku qabtaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kudladan ku midaysan midooda musharaxiinta ee doonaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya shir ay ku yeesheen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho maanta waxay ku sheegeen in ay qabanayaan barnaamij kale oo aad u weyn, kaas oo ay ku cabirayaan dareenkooda la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale aragtida ay ka qaban. Shiina waxa ay sheegeen marnaba inaysan ka tanaasulin go'aankoodi ahaa inay qabtaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ku sheegayaan in mudaxiladku madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday oo waddanka uu ku joogo xoog oo fila Soomaaliya sidaasi uu ku joogo, isla markaana ay doonayaan in laga soo saaro ama uu ka soo baxo. Marka Shiina waxay sidoo kale si aad carab u adkeeyay musharaxiinta mucaaradka ahi in ay beesha caalamka u sheegayaan in wax waliba oo carqalada ee waddankan ka dhacda uu mas-uul ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bayaankooda sidoo kale waxa ay Shiina ku sheegeen in ay dalbanayaan in madaxweyne Farmaajo maxkamad la soo tago. Marse caafaad ka soo baxay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradku waxa ay sheegeen in xasradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo banaanbaxay ay ahaayeen kuwa la doonayo in lagu khaarijiyo. Waxay sidoo kale musharaxiintu Shiina sheegeen in sidoo kale ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo dhammaan danayaasha arrimaha Soomaaliya u sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo waddanka inuu awood kula wareego wixii mashaqo ah ee waddanka dhacna mas-uuliyadeeda uu dusha saarnay. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in goluhu uu dalbanayo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad la soo taago si wax loogu weydiiyo gadafalle ay sheegeen waddanka inuu ka geystay oo ay doonayaan in lagu maxkamadeeyo. Qaarkood hore waxay u sheegeen in Farmaajo aysan la tartami doonin ilaa iyo uu ka garaabo dhibaatadii uu geystay ee u geystay madaxweynayaasha hore ee dalka weerar ku qaaday iyo dibadbaxii uu hor istaagay rasaaste lagu furay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo la socday. Ugu horreyn bal noo sawir magaalada Muqdisho kadib xiisadii ka taagnayd labadii maalin soo dhaafay. Shiina, xiisadii ka taagnayd labadii maalin ee soo dhaafay shalay ayay yara dantay markii madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka guureen ama laga raray hotel ku lagu magacaabo Maayida X Nasaha Blood oo ay u laabteen xaafadahooda iyo sidoo kale Hotel Jazeera oo markii hore xarun u ahayd. Ciidamadii halkaa joogay waa ay ka tageen markii Xasan Cali Khayre iyo tiimkii kale ee musharaxiinta ahaa ay ka guureen hotelkaasi ama ay ka tageen oo ay u laabteen guryahoodii ay kolkii hore ka soo baxeen iyo Hotel Jazeera. Xaaladda si guud magaalada waa iska degan tahay oo ciidamada tirada badnaa ee magaalada jooga lama arkayo. Laakiin Shiine waxaa kale oo jira in xog sheegay in ciidamo ka yimid gobolada shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe oo ahaa militarigii ay unkeen madaxweyne Sheikh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo garab iyo gaashaan inay u noqdaan diyaar u ah madaxweynayaasha mucaaradka. Waxaa sidoo kale socday uruursi xoogan oo dhanka ciidamada ah maadaama mucaaradku weli ay ku goodinayaan inay qabanayaan dibadbaxaasi. Ciidamadii magaalada Muqdisho ku soo ururayeen waxaa laga baqdayn qabaa in ay isku dhexmaro iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee checkpoint-yada ama baraha controlka jooga, kuwaas oo aan ogolaanin in ciidamadu ay dhaqaaq sameeyaan. Dhanka dowladdu Maxamed, maray qiimeysid dhaqdhaqaaqa ay waddo, weli ma u diyaarsan tahay inay ka hortagto iclaaminta mucaaradka ee mar kale mudaharaad?
الشين هو دي أرسنتها ودوين كي قار الحرين جمعيه يا سيدو ذو حرين قولها قارنا وحالو قارك يا عيدا محو قمني معارض كي ديكي بنا بحر إن دولد فترة في صومالي يا ملسنتا إيسن كقوليسن وعيدا موضة سيدا سيدو دوين كي ويجوغان مركز شين دولد دو ولو أودي أرسنتها إنه كهور تكتو فرقادة والبوه سياسة ديت كان عم قاعد مقدش مركز ويكتو إذا ما ترد أي لقي هين سيدا وفي جيين برها كنترول ويجوغان يسيدو كله تردي ciidamada oo joog jiray isgoysyada qaar oo la soo badiyay ama la soo kordhiyay ee Hassan Ali Qair oo hadla waxa uu sheegay in nidaamkan kale tirsnimada ah oo dhowr jeer hore ka digay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxa uu sheegay qeyr inuu caan ku yahay in wax walba awood ku maqoonyo balse ayna ka aqbalaynin oo waxa uu ku goodiyay in ay gacanta la isku tagay hadii uu tan isku waayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo dhowr waayo sharciiga dastuurka iyo kala dambeynta dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhisa hadda waxa uu sheegay in ciidamadii shalay weeraray isaga iyo Hassan Cali Qeyre ay garanayaan meelaha ay joogaan meelaha ay ka tirsan magacyadooda waxa jiray hadal maxamed xalay hadalkaas uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baraha bulshada in falcelin uu ka dhaliyay gaar ahaan hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegay in maleeshiyaad yihiin ciidamada dawladda sidee looga arkay hadalka siyaasiin dhowr oo taageersan dawladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo la hadlay idaacadaha muqdisho qaarkood waxa ay sheegeen cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in arrinkaasi ay gef ku tahay lagana dalbanayo in uu bixiyo raaligelin maadaama ciidamadii qaranka ay intaasi dhaxanta iyo u taagnaa uu u gefo ku tirmo kuwa maleeshiyaada ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa si aad u tababaran oo turkigu uu soo tababaray marka waxaa laga dalbaday cabdiraxmaan cabdishakuur inuu arrinkan uu raaligelin ka bixiyo maadaama maleeshiyaad uu ku tilmaamay laakiin wali waxa uu ku adkeysanayaa ciidamada weerare inaysan ahayn ciidamada qaranka geesta kale isan ognahay cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa dhinaca taagnaa Hassan Cali Khayre waxaa jira iyadana baraha bulshada ee falcelin aad u weyn oo lagu weeraray Hassan Cali Khayre gaar ahaan arrinta hadda uu ku eedeynayo dowladda in intii xulka hayay oo wali xukuumadiisa ay weerar u geysatay ninka u garab taagan yahay bal arrimahaas loo arag shiina cabdiraxmaan cabdishakuur markii uu garab taagnaa Hassan Cali Qeyre aragtiyaha kala duwan laga bixinayo intooda badan waxay ahaayeen kuwa qeyre lagu weeraray tusaale warba ee weerar siga ayaa tusaale lagu soo qaadanay oo la dhaahay adiga ayaa bilaabay oo waxaad weertay cabdiraxmaan cabdishakuur waxaad weertay Ahlusunna Wal Jamaaca marka weerarkan weerar ka horreeyay oo waxaad weertay Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu bay dhab laga soo xiray marka qeyre weerarkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid isaga hore dad badan ugu sameeyay haddii xitaa una sameeyna ay xukuumadiisu raali ka ahayd marka in hadda uu ka qayliyo arrinkaasi waxa ay ku noqotay mid dhaawac culus u geysan karta siyaasadiisa qeyr dhowr dhaawac siyaasadeed ayaa soo gaartay waxaa dadka qaar ee siyaasadda qadiyay ay sheegeen inuusan wali qeyr ahayn qaangaar siyaasadeed taasna ay ugu wacan tahay in uu galo qaladaad badan oo dhanka siyaasadda ah marka wuxuu kala kulmay Hassan Cali Qeyre kubeeritaankii xubnaha mucaaradka shiino markii si dhaba loo eego dhaawacyo culculus oo siyaasadeed maadaama dhowr jeer uu galay qaadaad la xiriira in uu u gafo ama dowladda ka tirsan wax ka sheego gaar ahaan qodobada uu ku dhalinayo dowladda ay yihiin kuwa hore u jiray waqtigii uu xukunka joogay ama reesara uu ahaa kuwa uu dabcan la dhacsanaa hadii xitaa una fulinayn ama amar uunsan ku lahayn marka ay dhasalcaadka siyaasadda soomaalida ay muujinaysaa soomaa maxamed siyaasigu wuxuu sameynayay inuu markuu ka baxo maamulka inuu dib ugu dhalilo dabcan shiina hadda markii baraha bulshada yaad eegto madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qodob walba ee xafiis maxamuud uu ku dhaliyay oo cod ahaan ayaa la keenay si la mid ah qeyre qodob waliba oo markaasi hadda uu ku dhaliyay dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa loo keenayaa hadalkiisa oo markaasi uu ku leeyahay sidaas ma inta badan waxaa la adeegsanayay hadaladiisi ahayd ma aqbalayno in marka awoodda noola meeriyo qabqablayaal wax kama dhageysanayno hadalla badan oo hore u sheegay qeyre beesha caalamka dadaalada ay wado arrintan maxaa ugu dambeeyay waxaa hadlay oo war soo saaray Saudi Arabia inay weerar soo saareen oo waxay dhahayn waxaan garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana ka xunnahay in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa war soo saaray Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalka Soomaaliya uu baaqay in wax waliba waawan ay ku dhameystay warka ugu culus laakiin waxaa soo saaray xogeyaha qaramada midoobay Antonio Castries waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida ay xaq u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda ay isku soo baxaan taasna ay tahay xuquuq ay leeyihiin oo aan loo baahnayn dowladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inay is hor istaagto wuxuu ugu baaqay dowladda in wax waliba wada hadal waan ay wada xaajood ay ku dhameyso sidoo kale waxa uu u soo jeediyay madaxweyne farmaajo in loo dareero doorasho heshiiskeeda lagu ambaqaadayo kii la galay 17kii September 2020 marka shiina marka eegto wararkaas dhan soo baxay iyo iyadoo xitaa ka hadashay arrinkan
waxa walaac laga muujinayaa xaaladda Soomaaliya oo laga baqanayo in ay dib ugu laabato meeshaasna uu ku baabaa dadaalkii beesha caalamka ee waday ee Soomaaliya dib u soo kabato. Adoo soo koobay dhanka maamul goboleedyada shirki iyo federaalka, maxaa ugu dambeeyay? Shiine shirki walaac xoogma laga muujinayaa oo dhowr maalmood oo dib u dhacay. Jubbaland oo hadashana waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn waqtigan in ay ka qayb gasho shirka dhaca magaalada Muqdisho. Haddii shirkaasi ay ka qayb galaysana waxa ay dul dhigtay shuruudo badan oo ah in shirka lagu qabto xarunta xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saldhig u ah ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale hay'adaha ajaanibta. Sidoo kale waxay sheegeen in saxiixayaasha waxyaabaha lagu heshiinayo uu saxiix ku yeesho xubna ka socda beesha caalamka sida wakiilka gaarka xogeyaha guud ee qaramada midoobay. Marka shirki dabcan wuxuu eegayaa mid sii jiitami doono oo waqtigii loo asteeyey kasii dheeraanaya ama muddo ku darsanaya. Mucaaradkuna weli waxay ku eedeeyaan dowladda in aysan diyaar u ahayn in waqtigan doorasho loo dareero.